waxaan halkan isugu keen waayo isugu keen yaalay arrin inoo muhiim ah dal ahaan iyo dad ahaan iyo qaran ahaanba. Arrintaasi waa arrin ku saabsan inaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinno dacwaddii badda ee laynagu haystay baddeenna ee soo bilaabatay 2014 aynu xaraynay dacwaddeeda ee maxkamadda cadaaladda dunida ICJ aynu keenay. Arrintaasaan maanta isugu yeelay saxaafadda inaanu dadweynaha la socodsiino arrimo ka soo cusboonaaday dacwaddii badda iyo halka ay marayso. Sida ogtihiin, baddeenna oo ka mid ah xuduudaha dastuuriga ah ee dalka sida cirka, dhulka iyo badda, waxaa dacwaday inagaga aynu maxkamadda dunida geysanay kadib markii dowladda daliska ee Kenya ay sheegatay inay badda qayb leedahay. Dacwaddii aynu geysanay August 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doona ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda, mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka Khamiisa 12 February 2021 waxay maxkamadda cadaaladda dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague dalka Netherland ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib 15 March 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin justice delay is justice deny. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hortagto ayay ka dhigan tahay. Markii koowaadba maya, sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15 March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad hal la muddeeyey dhegeysiga dacwadda. August 2014 ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furanay. July 2015 qoraalkii dacwadda ee dhinaceena inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabayaasheen iyo hooyayaasheen, inuu baddan tahay baddeennii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015. Waxaa la muddeeyey December 2018 in dacwad qaadis la sameeyo, dib bay u dhacday Kenya codsatay. Markii hore waaba ka warwareegeen, laakiin markii dambe geysteen, markii dambe dib bay u dhigeen. Sidoo kale 25 June ayaa la muddeeyey 2019, sidaa la wada socoteen. Wafdi uu horkacayo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed uu ku jiro xeeraaliyihii hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa ayaa dacwadda geeyey Hague 25 June 2019. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareenadii difaacayay dacwadooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwadooda oo u dooda aan haysan. Waa nasiib darro dal dhan oo la sugayay oo yidhi dhammaan qareenadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyeyna waxay idhaahdeen waa na khiyaamayeenoo waxay u shaqaynayeen meelo kale. Waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo. Maxkamaddu waa ka diiday. Gudoomiye kuxigeenkii maxkamadda gabadhu waxay tiri 2 bilood baana disiyey. November 4-teeda ilaa 8-teeda ayaa la muddeeyey. Mar labaad ayaa soo codsadeen oo yidhaahdeen ilaa hadda looyarra maanaan qoranin, maanaan shaqo gelin, kontaraadyo cusub lamaanaan gelin, dacwaddiina may daraas karayne, dib noogu dhiga ilaa June 2020. Mar saddexaad ayaa June ah, haddana laysla gaaray
iyadoo la diyaar yahay. Dib baa loo dhigay haddana cod si dambe geysteen. Tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15ka March 2021. Kiina shalay soo saaray warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray oo leeyahay ma iman karo. Sababtoo ah waxaan laga hadlay maab noo muhiim ah. Waan u malaynayno inay dadkaanu sahayna gacantooda. Yaani wax iska khuraafaad. Waxaan kale ku doodeyno cajiib ah. Oo la yaab leh. Sheekashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaaraya Soomaaliya siyaasinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dawladduba dawlad sharciiba ka jirin dalka Soomaaliya. Nasiib darro runtii ah. Oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah. Waxay ku salaysan yihiin dawladu marka dawladdii kula doodaysay ee ay sahayseen haddaad isku wala faadgaraysan tirada dalkaasi dawlad male macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yiraahdaan kooxdan kale xaq u leh ee garoonka ka maqnaato ama keliga aanu imanaynaa ciyaaraynaa ama imanba mayno oo waxay doonayaan inay ku isku wala faadgareeyaan kayskeena Soomaaliya dawlad kama jirto. Horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxa jooga argagixiso iyo burcadadeed. Maantana waxay rabaan inay yidhaahdaan dalka intaa leeg ee dawladda ee sharciga ee baarlamaanada leh ee xukuumadda leh ee garsoor kale inay yidhaahdaan dawladda kama jirto. Iyagoo ka faa'iideysanaya hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiinta qaar ay ugu noogayaan ama ugu gowracayaan qaranimada Soomaaliyeed cadowga. Hadda sheekadii markaa intii hore aynu isla ogeyn way soo dhaaftay waxayna u eegtahay markay yidhaahdeen dalkaba dawladda kama jirto ninbaa wuxuu yidhi islaantii dariskeenna hee indhalaan ma ku ogeyd haa haddana dad cunow bay ku darsatay inay dadka cunto Soomaaliya dawladda kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeedii qaadana waxay kaloo muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ahay. Ayda shacabka Soomaalidu sheegaysaa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti sax ah oo ka timi hoggaan sax ah oo aragti leh. Arrinta dib u dhigista dacwada oo markii la rafraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay waxay dhabar jab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka. Iyo sumcadda maxkamadda the credibility of international justice system waa arxab waa dabarjab waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamadda cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad la soo qoro la yiraahdo ma geli karo dib noogu dhiga loo yiraahdo baan eeranay hadda waxaan arkay ka xeerlaaliya oo la qaar baan naga dhintay loo yiraahdo every day waa marmarsiin waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay badal lahayn waxay ogyihiin inaynu helayno the never thought may filahaynin inay Soomaaliya awoodda leedahay qareenadeeda iyo xukuumadeeda iyo dawladdeeda ay ku difaacan karaan cirkooda dhulkooda iyo badooda. Dawladdeennu waa beentood dalka dawladda ka jirta. Iyagu waxay leeyihiin dawlad ma tihidin, dawlad ma jirto, waxaa tihiin dal anarkiya oo fawda ah. Waa beentood sharciyad baynu haysanaa, sharciyadii baarlamaanka ansixiyay baynu haysanaa, kursi banaanaado xildhibaan ma jiro ilaa uu xildhibaan kale halkiisa yimaado oo la soo doorto. Kursi ra'iisul wasaare oo banaanaadeena ma jiro ilaa la soo magacaabo. Kursi madaxweyne oo banaanaadeena ma jiraan ilaa inta teendo la tago, doorasho la qabto, dabadeedna la doorto madaxweyne. Haddana iyagoo dad ujeedooyin gaar ah ka faa'iideysanaya ayay maanta rabaan baddeenni iyo dhulkeenni inay ku xalaashadaan dalku dawlad ma leh. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan isku xidhnaanta Soomaaliya dawladdi kama jirto oo way dhacday iyo maxkamaddii adduunka ee annaga noo xukun ama dib noogu dhig sida qoladii jaadka ee Miroogo ay lahaayeen 100,000 qof baa naga shaqala. Waxaan sugaynaa dawladda cusub ay iman doontaa madaxda iyadu noo sheegtay inay noo soo celin doonto shaqadii iyo jaadkii. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa runtii in dalkan sidaan hore u sheegnay duulaan lagu yahay. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka
in meel looga soo wada jeesto. Waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno basic-ga dhulka iyo cirka iyo badda inaanay fursad siinin. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiintu, aanay aamusin. Way maxay u aamusan yihiin siyaasiyiintu? Marka Kenya la soo qaado maxay u aamusayaan? Marka badda la dhacayo la soo qaado maxay u aamusayaan? Marka dalka lagu soo duulo maxay u aamusayaan? Waxaan doonaynaa shacab, siyaasiyiin, xukuumad, baarlamaan, dowlad goboleedyo inaynu iskaashanno oo difaaca dalka uga soo wada jeesano. Waxaan ku soo gabagabaynayaa annagu waan wadaynaa dacwadda badda. Warqadda aan saaka qornayna waxay muujinaysaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxdeeda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta kaleba ay ka go'an tahay inaan go'aaga haddii lagugu qabsado ama shaatigaaga waa inaad ka garbaxdo, aad cadaalad tooto aniga ale, aad caddaysato procedure-kii baynu marnay, waynu caddaysanay inaynu inagu leenahay, iyaguna waa ka warwareegaya. Ma aqaan waxay sugayaan, waxay sugayaan ay maalin walba dib ugu dhigayaan shacabka Soomaaliyeed ayaan u dayn doonaa su-aasha. Aad iyo aad baa u mahadsan.